دوحلاتاي ورما عرقتاي او اندها مسارتاي نين اي دور او كاميدا دوبانتا كاميدا اما هرتي كاميدا اندها مسارتاي اما دارات كاميدا اندها مسارتاي نين دبليل فا اندها مسارتاي ورديقي حقوه نتواده حقال ايدن كلا تقاي ديقه ديقه حقال ايدن كلا تقاي والعلم على برطايا ربي بالا عابدا اي واحد عنو لا يدل احبا مرغر اي ماي اي عنها واحد في المقا عاقلق ما عنو هنقريقا قال لإليا لا عابيا ولا اسكا إليا نكي عالن كاكانا شرا عوان كبرا يستي ولا اسكا عابيا الله يقول عيلا ان بدن با الله يقول عيلا لا سدار با الله يقول عيلا ايرو بيكين وعوايا ان بدن با الله يقول عيلا دريس كاحون دريس حنو عانا اللهين ان بدن با الله يقول عيلا قري عانا اللهين ان بدن با الله يقول عيلا عيقو حليا فاطمة اسماعيل قيلة وحن كتر سنة شعبك سولي سناقي عين عنيقو أفكها وينكا ورهدا سولي سناقي عين كوهاد ليا marka ugu horeysa waxaan salaamayaa 33ka een xashe gudduda saraakiisha een ciidanka een agaasimaha iyo ciidankiisana waan soo dhaweynayaa agaasimaha ciidankiisa waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada dalkiinii dadkiinii waxa weeye agaasimo haddeerta muusan tagin haddeerta muusan iman een maalintii dagaalku laba casho soconayay buu ka tagay Soomaaliland iska asiray xilkii uu hayay waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay agaasi ma soo dhawow ee gobolada Soomaaliya sanaag iyo cayn ku soo dhawow dadkaaga iyo dadka dalkaaga ee mar labaad iyo mar saddexaadba ee waxaan leeyahay waxaan u sheegayaa dadka ku maqan ee maxaan sheegayaa Soomaaliland ku dambeeya ee maxaan sheegayaa dhibaato hayso dhibaato haysata runtii dhibaato haysata waa dad dhibaato haysata ee waa dad nacbalan oo ku nacbalan oo ku dhibaataysan dadkooda iyo dalkooda iyo dhibaato ka galay oo dambi ka galay waxaan leeyahay sida dadka ahaa ay ka sharaf badan yihiin waxaan idin leeyahay war dalkiina iyo dadkiina war miyaadan xasuusan goobtii lagugu xanibay ee habaasha la geeyey raggii aad xag wada jaqdeena dalkiin la xasuuqay aan xubini kuubad qabina kolay xoolaha ku tahay galab la xaadin jiray xasuus leeyda oo hungurigaagan xafweyna waad xishoon war hungurigiinani hungurigiinani ma hooyadaa dil buu ku yiri hungurigaagu ma hooyadaa dil buu ku yiri hungurigaagu ma naagtaada dil buu ku yiri hungurigaagu ma gurigaagii maxaa sheegay xabal halaale muxuu ku yiri ma gurigaaga dil buu ku yiri ma ilmahaaga dil buu ku yiri ma ilmahaaga doox buu ku yiri carruurtaada doox buu ku yiri war umula doox baa tahay ma umula doox baa tahay war ma aragtay oo indhaha ma saartay nin ii deero oo ka mid a dhubahanta ka mid a ama harti ka mid a indhaha ma saartay ama daarad ka mid a indhaha ma saartay nin dabadhili fa indhaha ma saartay war dhiiggii xaguuh nitoode xagee laydin kaga caqay dhiigga dhiigga xagee laydin kaga caqay war cilmaa la bartaayo rabbi baa la caabudaa ee waxaad cuni laydin ahbaa mar hore cayimay ee cunaha waxaan dhaafin magacaaga laguma cuno hungurigaaga la celiyaa la caabiyaa waa la iska celiyaa ninkii calanka kaa nashura cawaanku baraystay waa la iska caabiyaa ee calaalu shaqaystay cilmigiisu iguma degin war waxa weeye calaalu shaqaystay calaalu shaqaystay ma calooshaada un baad ka fakaraysaa ma calooshaada un baad ka fakaraysaa miyaadan aayaddanba u fakarayn miyaadan ilmahaada dhashay u fakarayn miyaadan midaad la dhalatay u fakarayn waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa agaasimahan u hambalyeynaya ciidanku watay waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad beerka ka salaamayaa oon u hambalyeynayaa ciidanka qaranka ciidanka s s c khaatumo aad baan u salaamaya waxaan idin leeyahay jira jooga waxda idinkaan idinku fadhiyaa idinkaan idinku seexanayaa ma seexdeen oo ma hurdeen oo ma fadhiyeen haddii aan idinku jirin in badan baa laygu ciilay oo laygu ciilay in badan baa laygu ciilay laasadaar baa laygu ciilay ceerow biyo keen waxa weeye in badan baa laygu ciilay dirayska xun dirays xun oo aanan lahayn in badan baa laygu ciilay qori aanan lahayn in badan baa laygu ciilay dowladaana lahayn in badan baa laygu ciilay laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad u sugnaatay maanta ilaahay baa mahad u sugnaatay rabbi baa mahad u sugnaatay mar labaad iyo mar saddexaad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay jira oo jooga hambalyo